مدحوينها ودان كاكاية وهورو كاياتا ايا وزيركي ساريماها قدها نكتر فريد ماتيانكي وحا وود راي مقالادا دوحا مالنتي اربعادي سيفرينو وكاسيدو وقارسي اميركا دالكا قدر شي خالد بن خليفة بن عبد عسيس الثاني طلابادن ايا ايمان اي سيدو محكمة عالمي قايا عدالدو اي قرشين اي سوين اي سواف ميرتو مران كبادا اي وديحي دالكا صومالي ايا كايا لبيا طبانكا بيش اكتوبر isagoo hadlayay kadib kulanka uu la yeeshay hoggaamiyaha dalka Qatar Dr. Matiangi waxa uu sheegay in labada dawladood ay gaari doonaan heshiis dhanka amniga waxana intaas uu ku daray inay sharaf u ahayd in fariin gaar ah uu ka siday madaxweyne Kenyaata uu gaarsiiyo Sheikh Khalid bin Khalifa bin Abd Aziz Al Thani raisul wasaaraha dalka Qatar isla markaasina ay labada dawladood saxiixayaan heshiis amni oo ka turjumaya danaha labada dhinac dawladda Qatar ayaa ergeygeeda u qaabilsan la dagaalanka argagixisada xisada dhexdhexaadinta iyo xallinta khilaafaadka Dr. Mudlaq Al-Qahtani waxay u dirtay si uu u hoggaamiyo dadaalada dhexdhexaadinta kadib markii Soomaaliya ay ku eedaysay Kenya inay faragelisay arrimaheeda gudaha taasoo keentay in Soomaaliya ay xiriirka u jarto Kenya bishii December ee sanadkii 2020 Soomaaliya iyo Kenya waxay wasiiradooda amniga ay u direen magaalada Doha si ay ula kulmeen amirka Qatar oo ah raisul wasaaraha dalkaasi sidoo kale iyadoo dacwada maxkamadda Hague igna la soo gabagabeynayo todobaadkan ayaa maxkamadda ICJ waxay ku wargelisay Kenya iyo Soomaaliya in xukunka muranka badda lagu dhawaaqi doono 12ka bisha October dhawaaqaasina waxa uu soo afjarayaa dacwad sharci oo soconaysay muddo 7 sano ah maxkamadda ayaa waxay xaq u leedahay inay go'aamiso cidda yeelan doonta 100 kun oo kilometir oo isku weera biyaha saddex xagalka ee shidaalku ka buuxo iyadoo qayb ka mid ah hadda biyahaasi lagu muransan yahay ka hawlgasho shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee magaceeda la yiraahdo Eni dawladda waddanka Kenya ayaa ka baxday dhageysiga dacwada bartamihii bishii March ee sanadkani waxana ay ku eedaysay maxkamadda ugu sareysay qaramada midoobay in dhinac gaar ah ay u xaglinayso isla markaasina ay diiday codsigeedii in dacwada dib loo dhigo Soomaaliya waxay iska caabisay cadaadis ay Kenya ku saartay in dacwada lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda waddanka Qatar ayaa heshiis la gaaray waxa ugu jirta dan iyadoo shirkadda dawladdu ay maamushay Qatar Petroleum ay baaritaan ka wado xeebaha Kenya waxana meelaha ay doonayso kamida saddex waaxood oo kamida biyaha lagu muransan yahay oo sanadkii 2019 ay kala wareegtay shirkadda Faransiiska ee Total iyo shirkadda kale ee Talyaaniga ee Eni waxana Qatar Petroleum hadda ay leedahay saami dhan 125 qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber